ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jannalka dabagalka wararka waa 21 bisha koobaad sanadka 2020 qodobada ugu door karoon warka jannalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo soo helay gabadhii la sheegay in ay afduubteen ilaalada madaxtooyada Soomaaliya xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha galmudug oo shaaca laga qaaday dowladda Itoobiya oo xabsiga ka sii daysay fannaanka Qadar Ibrahim Keyo khilaaf hor leh oo soo wajahay dhismaha galmudug iyo halusun oo laga cabsi qabay inay ka baxdo dhaawacyada injineerada Turkiga ee qaraxiyay afgooye oo loo qaaday Ankara kooxo hubaysan oo askari ka tirsanaa ciidanka Soomaaliland ku toogtay Borama khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo xal laga gaaray iyo qareenada madaxweyne Donald J. Trump oo dalbaday in daaqadda laga tuuro dacwada loo haysto intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka jannalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay jannalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada kumaad sanadnaad ka mid tahay saaxiibada dhowe jannalka dabagalka wararka haatana warkii oo fidsan booliska Soomaaliya ayaa helay gabar hooyadeed ay sheegtay inay afduub u haystaan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in boolisku ay hayaan soona heleen Amaal Nuur Cusmaan oo muddo 2 bilood ka maqnayd qoyskeeda Amran Xayle oo ah hooyada Amaal ayaa hore u sheegtay in gabadheedu ay afduubteen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya isla markaana kiiskeeda ay wax ka qaban weysay xarunta dambi barista ee CID-da hase yeeshee war lagu baahiyay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Amaal Nuur Cusmaan ay ka baxsatay xarun lagu dhaqan celinayay oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummada Soomaaliyeed la socodsiino walwalkii ka qabeen hooyo amran xalane oo ayaan dhaweyd meediyaha aad uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii aanana kuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga oo aanu la tiraysanahay hooyadeed dibka ay la qabtaan la qabeyno waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay gacan amniyana ay ku jirto inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaabo noocaas ah anaga waxaan naga go'anaa gabadheena inaannu helo oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyay gabadhaas gabar 18 jir ah weeye ciidamo ka haysta iyo cid aragtina ma jirto waxa gacanta ku haysay hay'ad dar yeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalalkan gabadhan iyadoo 4 gabdhood kale ahaayeen 3 kale waa la helay waxay ka soo carareen oo xogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayay oo wax lagu baraayay kadibna hay'addaas gacanta ku dhigtay gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummada Soomaaliyeed inaannu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaannu la danqanayno hooyada aanu fulinayno ciidanka hawlgal badan buu sameeyey sidaasaan ugu bashaareynaya ummadda Soomaaliyeed gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan hooyadeedna ku sheegtay 14 jir hase yeeshee 18 jir ah kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay iyadoo 3 gabdhood oo kale 3 kale waa la helay iyada maqneyd iyadana waxaa gacanta ku hayay hay'ad la yiraaho Center of Development Women's Development oo hay'ad Soomaalidu gacanta ku haysa gabadhina halka geesta kalena jadwalka doorashada madaxweynaha galmudug ayaa la soo saaray guddiga doorashada galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka galmudug xilli ayaa la sunna ka hortimid magacaabista guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay in 22-ka ilaa 23-ka la qaban doono araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday
in la xil labaatanka Janaayo la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta xilka madaxweynaha halka 72 la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha ku xigeenada ugu dambeyntii gudiga ayaa 30 Janaayo oo ku beegan maalin qamisa waxa uu astayay inay dhici doonto doorashada madaxweynaha galmudug isla maalintaasna la dhaarin doono cid ku guuleysata dacwada kalena dawladda Itoobiya ayaa xabsiga ka sii deysay fanaanka Qadar Ibrahim Keyo Siidinta Qadar Ibrahim Keyo ayaa waxa ka gacan geystay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ah xildhibaanka ku matala golaha shacabka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Xildhibaan Carabow ayaa arintan darteed uga baxay magaalada Muqdisho mudana ku sugnaa dalka Itoobiya si uu xaqiijiyo siidinta Qadar Ibrahim Keyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dawladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii December Qadar Ibrahim Keyo ka xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliya wali faafayn kama aysan bixin sababta Qadar Keyo loo xiray balse waxa la rumaysan yahay inay la xiriirto arrimo dhanka sharciiga socdaalka ah. Janaalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan warar kale oo xasaasi ah ayaa noo harsan waxaan idinku wareejinayaa markan wariyaha magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaada faafahinta wararkeena kale. Geesta kalena dhaawacyada injineeradii Turkiga ee qarxii Afgooya ayaa loo qaaday magaalada Ankara. Dhaawacyada 9 ruux oo 3 kamid ay yihiin injineer Turki ah ayaa ku dhaawacmay qarxii maalin ka hor ka dhacay agagaarka degmada Afgooya waxana loo qaaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga isbitaal ku yaala halkaas si halkaasii dhaawacyadoodu loogu daweeyo. Diyaaradda kuwa caafimaadka ee leeyihiin militariga dalka Turkiga oo soo caagadhigtay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa qaaday dhaawacyada 9 ruux oo ku jira tarii ku xigeenka ciidanka booliska Harmacad oo lagu magacaabo Fana. Sidoo kale waxaa ku jira dhaawacyada dad kale oo rayid ah kuwaas oo iyaguna ku dhaawacmay qarxii isla markaasna lala eegtay shaqaalaha Turkiga ee dhisay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooya. Shirkadda dhisaysa wadadaasi ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la kulmaysa weerar uga imaanaya Al-Shabaab waxaana weeraradan isugu jireen qarxiyo miino oo wadada gelinayo iyo weerar qarxiyo baabuur ah oo lagu soo raray. Dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooya oo meel gabagaba maraysa ayaa hakad ku yimid kadib markii ay kordheen weeraradan waxaana la sheegay in ay qayb ka mid ah qalabkii lagu dhisay wadadaasi lagala soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku dadaalayso ammaanka shaqaalaha Turkiga ee dhisaya wadada isku xirta Muqdisho Afgooya inkastoo sanadkii la soo dhaafay laba injineer Turki ah lagu dilay qarxii xoogana ee ka dhacay dhamaadkii sanadkii hore ee X-Control Afgooya. Halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee kooxbeysanna waxay askari ka tirsan ciidamada Soomaaliland ku toogteen magaalada Boorame. Askarigan ka tirsanaa ciidanka booliska maamulka Soomaaliland ayaa lagu soo waramayaa in saacadii la soo dhaafay toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa duleedka magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Oodal. Warar ayaa sheegay in koox kubeysan boostolado ee si gaadma ah u dhaawaceen askarigaasi oo markii dambe geeriyooday. Sidoo kale warar kale ayaa intaasi ku daray in ragii ka dambeeyay falkaasi dilka ay goobta iskaga baxsadeen. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ay ka dambeysay dilka loo geystay askarigaasi, sidoo kale lama garanayo haybta kooxda fulisay toogashadaasi. Dhinaca kale, saraakiisha Soomaaliland iyo maamulka magaalada Boorame kama hadlin dhacdadan, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska. Ila deegaanka oo aan la xiriirna ayaa sheegay in ciidamadu howlgallo lagu baadigoobayo gacan ku dhigrayaasha ay ka bilaabeen halkaasi. Inta badan waxaa deegaanada Soomaaliland ka jira jabhado hubaysan oo dagaal adag kula jira maamulkaasi kuwaasi oo weerar ku qaada saldhigyada ciidamada maamulka Soomaaliland. Dhinaca kalena, khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la xaliyay. Madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Sheikh Cusmaan Barre kadib markii uu kulan casha ah hoygiisa Muqdisho ugu sameeyay. Kulankan ayaa waxaa xal looga gaaray laguna soo afjaray khilaafkii ka dhexeeyay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa is soo tarayay guux ku aadan mooshin ka dhanaha madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la sheegay in ay wadaan xildhibaano taageersan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Sawirro la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweynaha Hirshabeelle ku xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo gacmaha heysta isla markaasna muujinaya xalka gaarista khilaafkooda. Maamulka Hirshabeelle oo muddo xileedkiisii ka hirsan tahay ilaa 8 bilood ayaa sanadihii ugu dambeeyay ku dhameystay khilaaf ragaadiya maamulkaasi iyo waxqabad la'aan, waxaana madaxda maamulkaas lagu dhaliyay in Muqdisho ay u noqotay hooygooda oo kale oo ay ku qaateen inta badan waqtigoodii muddadii ay xilka ay joogeen. Ugu dambeyntiina, qareenada madaxweyne Trump ayaa dalbaday in daaqada laga tuuro dacwada loo haysto.
qareenada difaaca iyo madaxweyne Trump ee ku matalaya dhageysiga dacwada aqalka sare ayaa dalbaday in aqalka sanadka uu daaqada ka tuuro dacwada loo heysto madaxweynaha. Qareenadan oo soo saaray war qoraal ah ayaa qorshaha xil qaadista ku tilmaamay mid qatar ku ah dastuurka Mareykanka. Dhanka kale, guddiga aqalka sare u qaabilsan geedi socodka dhageysiga dacwada ayaa soo saaray war ay ku sheegeen in madaxweyne Trump uu ku kacay musuqmaasuq si uu u qiyaano doorashada xigta. Aqalka sanadka ayaa lagu wadaa in maalinta Talaadada uu bilaabo dhageysiga dacwada loo heysto madaxweynaha oo ay ka mid tahay ku tagrifa awoodid. Inta ay socoto dhageysiga dacwada loo heysto Trump, aqalka sare wuxuu maalintii 6 saac dhageysan doonaa dooda la xiriirta xilka qaadista, waxaana shir gudoomin doona gudoomiyaha maxkamadda ugu sareeya Mareykanka John Roberts. Trump ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka ah ee dacwad xilka qaadistiisa loo gudbiyo aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare ayaana xilka ka qaadi kara Trump waase haddii 67 ka mid ah xildhibaanadaasi ay gaarayo 100 ay u codeeyaan. Aqalka sare ee Mareykanka ayaa waxaa ka mid ah 47 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana loo baahan yahay 20 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga uu Trump ka tirsan yahay ee Jamhuuriga si xilka looga qaado Trump. Trump ayaa xilliga ay socoto dhageysiga dacwadiisa waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Dovis, halkaas oo uu ka furayo madasha dhaqaalaha adduunka. Dhanka kale, hoggaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka sanadka ayaa daaha ka rogay qorshe la doonayo in lagu dadajiyo dacwada oogista madaxweyne Trump. Mas-uulkaas ayaa soo jeediyay in qareenada difaaca ee Trump iyo kuwa matalaya xisbiga Dimuqraadiga la siiyo min 24 saac si ay u soo gudbiyaan dooda ku aadan dhageysiga dacwada loo heysto madaxweyne. Qareenada Trump ayaa soo saaray warbixin ka kooban 171 ka hor dhageysiga dacwada, waxayna ku doodayaan in haddii ay jiraan qaladaad uu galay madaxweynaha aysan ahayn kuwa xilka looga qaadi karo ama dacwad lagu soo oogi karo. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyay in dhigiisa Ukraine uu cadaadis ku saaray in uu baaritaan ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka John Biden oo ay isku hayaan siyaasadda Mareykanka. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa waxa ay horseeday in aqalka Kongareeska uu codeeyo xilka qaadista Trump, taas oo haatan ay go'aanka gaari doonaan aqalka sare. Guud ahaan, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen Janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan hadii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar Janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halkoos nagu reeb muuqaalka sheegare, waana kumaasanta daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.